waxa sidii horbaxa basic aha ama saldhiga aha waa iyagii bishii hore 2020-keedii asmara lagu saxeexay wadahadalada faahfaahsan oo qodobo kala duwan ku saabsan waxa la bilaabi doonaa bishan soo socota la bilaabi doonaa marka ay madaxda jirhada iyo ciidamada dibadda ku maqnaa yimaadaan wangartay wadahadalada dhisi doonaa wangartay saad aad uba tilmaantay asmaraad heshiis ku gasheen dabcan markii heshiiska aad gasheenna muddaa ka soo wareegtay ilaa hadda wadahadallada qodobadii aad ku heshiiseen maxaa ka dhaqan gale la taaban karaa ayaad waa tilmaami kartaa way fiican yihiin ilaa hadda heshiiskii si fiican u socdaan aragnaa xagga ismaamulka somali state iyo xagga federaalka waa maxuma waxoogaa birograti oo kaltarka ethoobiya oo iska yar gaabinaya waa jira laakiin niyad ahaan iyo siyaasad ahaan xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda dhexe ethoobiyada welina heshiiskii xurmaynayaan oo socda saasaanu qabnaa dabcan saad aad uba carabaabtayna dawaabo jirtaa sidoo kalena qaar ka mida jabhadihii dagaalka kula jiray dowladda ethoobiya sida OLF oo kale way soo xiroodeen adiguna saad carabaabtay jabhaddii way soo xaroonaysaa goorma ayay soo xaroonayaan jabhadda OLF ciidamada xoreynta ogaadeenya waxaa dibadda hadda ku maqan dalalka deriska jooga waxaan isleenahay 2020-ka maalinka arbacadaabay jigjiga soo gaarayaan madaxoodu si fiican insha allahu halkaa loogu soo dhaweynayaa madaxda jirhadda dibadda ku maqan guddoomiyaha iyo xubayaha guud iyo guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe iyo kaadirka dalka yemen waxay iman doonaan haddii al yaaba bisha 29-keeda iyo 30-keeda labaatankan kuwad nin ay addis ababa kasoo degaan iyo 30 oo ay qorsheysan tahay inay gaaraan sidaa weeye shacabka soomaaliyeedna waa u diyaarsan yahay inuu soo dhaweeyo shacabka degdega iyo muxuu ahay xukuumadda deegaanka iyo waxgaradka soomaaliyeed iyo xubnaha jabhadibaarinta way soo diyaarinayaan marka talagalku waa dalka bisha inay gegee gaaraan 29-kan ay soo gaaraan magaalada Addisaba marka dhammaantood waxay imanayaan magaalada jigjiga ee xarunta ismaamulka soomaalida bilowga hore ugu yaraan marka hore jigjiga la isugu tegi oo shahaadi isku bariirin doonaan kadibna haddii dalku waa ballaaran yahay gobollada oo dhan waa la tegi doonaa dirdaro iyo goday iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan iyo gobo 12 gobol waa lasoo booqan doonaa xafiisyada jihaadana waa laga furi degmooyinka iyo magaalo goboleedyada iyo meelihii kale ee muhiim ahe dadka soomaalida deegaankooda ku yaalla waa laga hawlgeli doonaa iyo caasimada Addisaba oo ahay markii lagu daro haddaan su-aal kale ku weydiiyo cadaani tiradoodu waa imisa ma tilmaami kartaa qiyaas ahaan inta yihiin tirada ciidamada soo xaroonaya maya tirada ma wada hayo laakiin kolley ciidamadu horey usoo galeen in badan dalalka deriska kuwii ku maqnaa waa yimaadeen haddase waxaan isleeyahay tiro 200 iman doonta toddobaadkan gudihiisa oo arbacada ugu horeyso kadib waxaa ku xigi doona madaxdii guddoomkii iyo golihii dhexe iyo kaadirkii inta badan ku sugnaa asmara ama dibadaha kale ku sugnaa marka way bilaabanaysaa un arbacada bilaabanaysaa markay soo wada xaroona baan tirada sugi karaa waan gartay waxaad carabaabtay in ay ciidamo kasoo horreeyeen qaar hore soo xaroodeen ama ay yimaadeen iyaga kuwaasi goor ma yimaadeen si xaggee ka yimaadeen markii aan xabajoojinta ku dhawaaqnayba muddada way socdeen midda kale jamaal gamaysaan ahayna dalkana waan geli jiray waan ka bixi jiray marka midday socdeen intii howlaha nabadda socdeenba xubno badan iyo kaadir badan iyo ciidamo way soo xaroodeen marka ay soo xaroodaan ay dhammaan wada yimaadaan ay gudaha soo wada galaan maxaa laga yeelayaa ma ciidankaa lagu darayaa ma qaab kale loo jihaynayaa iyada taama ka wada hadasheen si bilowga loo wada hadlay talagalku waxaa weeye in markii madaxda jabhadu wada timaado in guddi wada hadal oo arrimaha ciidanka kusaabsan guddi wada hadal oo arrimaha dhaqaalaha ku saabsan guddi wada hadal oo arrimaha siyaasadda ku saabsan la dhiso oo heer federaal iyo heer ismaamul ah u kala dhisan ama isku dhafan marka guddiyada farsamada iyo arrimaha faafili doona markaynu taa ka nimaadno iyadana muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay dagaalo u dhexeeya soomaalida iyo qowmiyadda oromada oo meelo kala duwan ay iskaga hor imanayaan maadaama idinku soomaalidii u dagaalamayseen wadahadalla dowladda ethoobiya aad la gasheen iyada seed u aragtaan se ma kala hadasheen dowladda ethoobiya waan ka wada hadalay horta ugu horreyn jirhadda xoreynta oromiya ee aan saaxiibada ahayn guddoomiyahoodii maalin saddexaad baan
kala kulmay hawsha maalin afraadan idaahdo waxay ku dhaqaaqeen inay arrinta qaboojinteeda ay tallaabooyin degdeg ka qaadaan, inay wufuud jabhadooda ka socota iyo duqay oromaha ay u diraan goobaha isku horimaadku ka dhacay. Dhanka kale, dowladda ismaamulka Soomaaliya iyo dowladda ismaamulka Oromiyana kulamay ka yeesheen, guddiyo wada jir ay dhiseen. Dowladda federaalkana wasiiraan kala hadlay arrintaas oo ballanqaad weyn muxuu ahaa muujiyey inay hadda weli haddaan Soomaalinahay dhanka oromada afarta ku fiiqaynaa maalad maadaama saddex madax ka yihiin dowladdooda ismaamulka gobolkii ay sanka ka degan tahay meesha dowladda Soomaaliya hadda dib loo dhisaayo. Marka inay naga fursad fiican yihiin annaga ku tuunsan baaxadaynay wixii eeda hadda timaadiina xaggooda marayso. Marka maxay yidhaahaan iyaguna marka taa kala hadasheen inay wax tallaabaa qaadayaan maydiin sheegeen, wax falcelin ay samaynayaan, se ilaa hadda ma muuqdaan waxay qaadayaan? Dowladda federaalka aad bay arrintaa u muujisay inay tallaabooyin degdeg ka qaadayso. Jabhada xoreynta Oromiyana ballanqaad weyn bay noo qaaday. Annana dhankanaga waxay naga codsatay inaan odayaal Soomaaliya iyo xubno jabhadeedba loo diro aagagaas isku horimaad ka baxay. Dhanka kale, dowladda ismaamulka Oromiya iyo dowladda ismaamulka Soomaaliya si fiican bay u wada hadleen. Guddiyo wadajir hoosku oo wada shaqeeya ayaa jiray waayahan dambe, kuwii in la hawlgeliyo oo labada dhinacba ay ka hawlgalaan oo si degdeg loo qaboojiyo ayaa la isku afgartay.